برسام کو قبل کت تک در میر کوچیان که دگمه دبرعی است دکل تو حمل کتیر سن حل بانده دگله هد دگان که دگمه دبرعو ایا ما انت وحی کرمه رکل دور ایکوس سمعیان حرریک تعصب به مقاله دبرعو او وقت حاضر کنی لغو قل حالها مسولین تنای است دکل تو وحی عدیان این علی دگله هد دگان که دگمه دبرعانی ایبن حرریک تهره بل سول ها جن عصده بحیه لول کنی ای وقت حاضر کنی کردی سنت های حرریک تنی عصب مسولین تاسوال کسی که هد لایا ایا یدی حال خان مرکیل دیسیی ایدور کنن دوری نی احابی فاو ای برنامه چیو دی یا قرار لیادا تل سولیداری فاو ادوله دو نرس و قبقاب سه هاره واحد دور کنن نسیی احمد محادیری دور کن سعی بر کی سویهای بغلی کنتریلا بغلامتر الله گری گیی حال کن مشروع مانته اون تاجر دم مادی احوالو قلیو واحد کلو بحیی لکه ایر که لگو قدری ریگه این سرفیگ مرکی لقادی بیه چوفیس کل سرفیگ لگه هلای قوتی نیست که بحیی مرکا و قوتن ایلمنتی تاگنی تاین قدم بایسه وحی یا ناهل که هرگا وحی یا نبحیی لحیل متری آفرت متر احمد محادیریه مرکی او انتها بحیی ای هرگا سرفیگی بیو کو حرمای او یه محلی یکو بدلیه کدی دی فلین تیگاله یکی هره دیگان کو وحنو یکو بدلی حرادی هره مسلک هره اما کوان کی هره؟ اما حرفی جوره هره؟ احوال او غلیش. وراغ دی ای برگا به نی ای گود فلون خو صحح ما ایرکی ما ایرکوان کی حقیو واتاس عبر خاص له او بهی. ولگا فایده ما انت مکی شون کوی نگویمی دیتون و دیاره ایا لاسه راسی دو حرنید وان هرگین. احمد محادیری ای مکمر کی مشاریع دو تیمی چی بیار چیو؟ ای مسئله خلو دانه لگویی بیه هیلو کی عانه؟ حرارة هي إسکول أنا حاضر هذا دبان وقف صناعي تبي تنو حلو حلا ليو حد اسمها قلي ده تقول ده ديار بانو تينو أقل هذاي إنه بحيو وحي وصو حرانا تهورا لوسي إساق على همار كهوري وان مغل يدل وال إيبي وال بحيي ديگان قولي ديگان كي هورا عين كانا كوانا يلي وحلا ليو حلا إيبي مجر لول كان أينو تاقن إيه مشروع عاسويا هاي ayuu ku bedelay oo bixiyay 2019kii ba council ka horeeyay yimaadeen waxa ay sheegeen baahida jirta ee ka jirta xaaladda gowracay loo baahayay sarbad cusub oo degmada gobolku yeesho anigu marka runtii de waxaan eegay danta qaranka waayo dhulka bixiyo 250 dollar مرة بعد مركي جود اسمها اللي اسمه يوالي يبغى حلي يقولي وحلو بهاي بعد ده وجوري حال كنا قضي هرجيه ميل لقوم مقديو من لحظة يحلو مريو لقوم دياريو حلا ده عيدين مغطى من لحظة كم تريو أفرت كم ترى تي تعويد كل شيء يصير وحاي يقول صار نقضي حتى مظهرة ماير كدق ملا وحوي إيش هاي إن لو بهاي هاي تانج بيوت ميل لقدر يسوا أو تانج جي حافظ دو بعدين ميل لقدر يسوا ماشي تانج جوان سيء تانج جوال يسوا وخويا لا لو مرد ما هذا وحاي يقول صار نقضي وربحين ولا نيسا waxaa loo baahayaa sareebad mar saddexaadna waxa isoo gaadhay war oranaya waxaa loo baahayaa iskuul in la dhiso waxa halkan lagsi balan qaadaya ka cadeynaya wixii ummada danteed ku jirto ama sareebada laga dhigo ama iskuulka laga dhige inaan iyadana u diyaarahay inaan bixiyo oo aan maartaan aan soo dhaweynayo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka hawl gashay in la xiro xiradhigtii hore tan cusubna la furo aan hawl weyn bay ahayd dadaal badan baa laga muujiyay qeylo badan baa ka dhacday maanta alxamdulillah rabbil caalamiin hadii aan iyadii dhex joogno meeshii lagu qalaayay xoolaha oo nadiif ah oo nuskag lahayn oo aan qashin lahayn oo aan xanuun lahayn tii horeeto oo dadkii ag degana ay ka nasteen oo xanuunkii ka yaraaday magaalada dhamaanteedna xanuunkii hoos u dhaciisa door weyn ayay ka ciyaartay waxaan usaaka halkan runtii uga mahadcelinayna baadan la soo koobi karin axmed wax weyn buu gobolkan iyo degmadan buu qabtay taariikhduna way xusi doontaa silmo yaro meel la geliyo ama dhul meel lagu yeesha macna badan iyo asad badan ma leh laakiin ninku bulshadiisa uu ku dhex nool yahay magac iyo taariikhdu ku leeyahay baa ma guuraana ilaahay baan uga baryanay in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro taariikhduna way ku geli doontaa waad geli doontaa reer Soomaaliyeen iyo reer Togoleerna xusuus gaar ah ku leedahay taas waa taa axmed waxaan anaa halkan cadeynaynaa oo raacinaynaa warbixintii maxamuud ee la bixiyay oo markaa ma yiraha inuu anagana markii uu tan bixiyay ee la yimi ee loo baahday masnacan iyo mashruucan markuu dhamaaday meel hargaha lagu deebiyo mashruuca weyna halkaa inuu anagana nagu wareejiyay iyana waxay ahayd waxqabad weyn oo dambe oo runtii uu gobolka iyo degmada ka sameeyay sida maxamuud sheegay xiridhiigtii hore waxa lagu wareejiyay oo markuu tan bixiyay lagu wareejiyay axmed
waxaanu bulshada reer Togdheer u cadeynaynaa dadka warxumad tashiilka ee hadhowto ka faa'iideysta horumarada degmada ama gobolka ka socda inay jahabaabiyaan saakaba markhaatigeedii iyo mulkiilihii bixiyay intaba oo kuwa taagan imankana inuu diyaar u yahay kuwa dambana isaga cadeeyey bara saabka hortiisa waxa kaloo halka ayana aanu ka samaynay oo saaka og meeshii geela lagu qalayay oo markii hore ku yaraatay bayskii loogu talagabaa markii dambena waa halkii geelana laga samaynaya saaka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay waraha lagu daydo axmed maxamed diiriye iyo inta horumarka iyo wanaagga jecel inta horumarka jecelle waxaanu leenahay hala taageero waxqabadka gobolka iyo degmada ka socda waxaan runtii mar labaad u mahadnaqayaa axmed maxamed diiriye oo ah mulkiilihii bixiyey hantidiisa ugu deeqay qarankan ee aynu iminkadaas dhex taaganahay waxaa leeyahay ilaahay baa ka abaalmarin keliya waxaan ka digayaa waxaanu ku jirnaa xilli runtii xasaasiya xilli doorashooyin inagu soo fool leeyihiin ma aha in hub laga dhigto in had iyo jeeraale dowladda lagu caayo ama mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada lagaga joojiyo shaqadooda in dacaayaad raqiisa oo beena oo laysku hortaagayo wixii ummadda loo qaban lahaa ilaa saacadda ugu dambaysayna laga beddelayo waxaanu haynaa mas-uuliyaddii qarankaanu haynaa waxaanu sii wadaynaa mashruuc kasta sidiisii sidaa darteed waxaan dadka xusuusinayaa waxani waxay leeyihiin inay yihiin in maalin walba dacaayad raqiisa aanu difaaceeda gallo oo hanti aan loo baahnayn ku bixinno oo xilli aan loo baahnayn ku lumo runtii maaha waa khaalid bakayle fagaarada ka xorta star tv burco